ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آدي آد بان وقمهد علنيا تيفيقا قرنكا فرصة غالقا قارهان شغالها تيفيقا شقينيا انت كذب. أنا وحن كيمد منيسوتا، أنا قوم متلية جمعية إسلامية وقوية أمريكا أو أسوسيشن وين أما جمعية وين يكون مدسين هين صدن مركز أو مريكن كورنا وحشركن نقوه لي جريدة كولومبوس أوهاي كتمد بوستن ماساتشوستس سياتل واشنطن إيو نيويورك وحن نمد هل كان لوا أرمود أو مهمة أو لوا ضبا إنفيتيشن رسمي أنا راقص هدري مدحوينها أردوغان dalka turkiga oo u iimaanay shirka united nation ka ayaa shirkoodi sanadlaha waxa qaban qaabiyay jaaliyada turkiga ee mareykanka waxaan ugu casumeen jaaliyada muslimka ee mareykanka degan ayay cid walba dad ka casumeen si ay madaxweynaha ula kulmaan xog isu dhaafsadaan ayna u dhageystaan khudbada madaxweynuhu ugu soo talagalay jaaliyada muslimiinta ama muslimiinta mareykanka ku nool arinta kale oo waxa ahayd invitation aan ka helay maaragtay safaaradda dowladdeena dowladda Soomaaliya oo ahayd in aan la kulanno madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo oo isagana shirkan ka soo qayb gali lahaa laakiin wuu baaqday muuse imaanin waxaan la kulanay oo aan aragnay wasiirka arrimaha dibadda axmed cawad marka waxaan u nimid labada invitation ayuu ahaa muhiimadana waxay ahayd in dowladdeeda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa maadaama imaanayaan in aan waddanka ka dhageysano wixii warbixin ah iyo wixii talin iyo ma aragtay xog ay nasiinayaan anaga inaan ku kordhino wixii talo iyo ra'yi aan u aragno laga wada hadlo jaaliyada Soomaaliyeed ee degan Mareykanka sida ay dalkoodii iyo dadkoodii ugu xirmi lahaayeen iyo dowladoodii ay waxba qaban lahaayeen wixii fariin ahaana waxaan u dhiibnay wasiirka arrimaha dibadda shirka wuxuu ahaa oo dadka muslimiinta ay ka soo qayb galeen kow gaar ahaan anagu Soomaali matalayna waxaan u nimid kow horta inaan u mahadcelino dowlad turkiga gaar ahaan madaxweynaha Erdogan gacantii iyo garabkii uu dalka iyo dowladda Soomaaliya siiyay sidoo kale inaan garab istaagno dowladda turkiga oo marxalad aad u adag maraysa gaar ahaan waddankan anagu aan ku noolahay mareykanka maadaama aan nahay muslim american inaan fariin u dirno dalkan mareykanka oo aan maaragtay ah dalkayga labaad oo aan deganahay in dowladda turkiga aan garab taaganahay on solidarity iyo maaragtay garab istaag aan u muujino kulanka waxaa looga hadlayay oo nuxurkiisu ahaa in madaxweynaha Erdogan khudba aad iyo aad u dheer bujeeday meel badan taabanaysa waxaa ahamiyad leh inuu dalka Soomaaliya ku xusay waqti badan uu sii aad uga hadlay uu yiri dalka Soomaaliya waa dal qani ah aad hodan u ah dadkiisuna waa dad quality iyo tayo iyo qiimo leh una baahan inay horumar ay gaaraan fariinta uu Soomaalida iyo muslimiintii timid u jeediyey sida Falastiin buu ka hadlay Barmuu ka hadlay Siriyuu ka hadlay wadamo fara badan wuxuu ka hadlay muslimiina fariinta uu shirka ku jeediyey oo aad ugu dheeraaday waxay ahayd aayad quraan oo shirka lagu bilaabay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu macnaheedana uu yahay xarig ilaahay wada qabsada saad u dhantihiin hana kala teginina wuxuu ka hadlay marka in haddaan nahay dal dadka muslimiinta meelaan joognaba midnimo iyo in aan kitaabka qur-aanka sida uu nafaraya aan qaadano ilaahay u dhowaano diinteenna aan racno inaan wax ku gaarayno cisada iyo sharafteena inay ku jirto guud ahaan message-ka shirka Erdogan uu nooga tagay kaas u ahaa waa sax muslimiintu way ka hadleen organization waa weyn baa ka soo qayb galay oo muslimiinta ka mid a sida annaga ka ayagoo kale ayaana fariinta runtii loo diray waxay ahayd in waxaa jira si diblomasiya iyo wadahadal lagu dhameeyo annagana maadaama nahay Somali American in Muslim American in arrinta iyada aan gacan ka geysano oo dadka siyaasadaha dalka Mareykanka matala ee gobollada kala duwan laga soo doorto inaan influence iyo raad ku sameyno oo arrinta iyada in la dejiyo oo xal laga gaaro aan labada dhinacba ku bashgareyno annagu waa doonayna inaan isku soo dhaweyno labada dal dalka Turkiga wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad u badan macna aad u badan buu noogu fadhiyaa kaalinta uu maanta ku leeyahay caalamul islaami iyo garab istaaga uu garab istaaga muslimiinta meelay joogaan gaar ahaan anaga haddaan soomaali nahay arrintan macno weyn bay noogu fadhidaa shirkii culimada aaday waxaa ka mid ahaa sheekh horseed oo aan saaxiibanahay oo columbus ahaa ka tegay waxaa ka mid ahaa sheekh cabdiwaajid oo maaragtay ka socday masaajidka abubakar minneapolis iyo rag kaloo badan oo culimo aan saaxiibnahay annaga haddaan nahay culimada north america noocaan nahay runtii waxaanu aragnaa in maslaxadu ku jirto wixii jira in wada hadal iyo maaragtay isfaham lagu dhameeyo waxaanu u aragnaa dowlad kasta iyo dal kasta waxaa caawa xusid mudan oo muhiim ahaa Erdogan in uu hadal hordhaca shirka uu hadalka uu ka jeedin doono qaramada midoobay inuu nala wadaagay
inuu yiri qaramada midoobay waxa ku midaysan 130 dowladood iyo in ka badan saasay tahay shan wadan ayaa waxa lagu yiraa security council-ka golaha joogtada ama golaha amniga shantaas ayaa waxay gaaraan go'aanada ugu muhiimsan oo fiita iska leh arinta wuxuu yiri cadaalad darro weeye inta arintaas jirtana adduunku ma hormarayo united nation kan arintaas oo arinta baabin doonta marka madaxweyne Erdogan waa nin geesiya waa nin hadalkiisu cad yahay anagu waxaan u aragnaa inuu ku saxan yahay uuna xaq u leeyahay dalkiisa inuu hormariyo muslimiinta uu caawiyo aana loo yeerin waxa uu rabo qofka islaamka wuxuu dhashay isagoo xor ah isagoo ma aragtay sharaf leh isagoo dignity leh marka ma aaminsanin saxna maaha umana aragno Mareykanka inuu noqdo booliiska adduunka oo hadal hadda ka hor uu buushiri oo ahaa either with me or against me ama aniga isoo raac ama iga soo horjeeso halkaan lama joogo caalamku isu baahan yahay dowladda ugu yar lagama maarmo dowladda Mareykanka marka fariintan u direyna waxa weeye in wax walba xaqiiqada laga abaaro laguna soo dhawaado miiska wada hadalka lana tixgeliyo dal kasta iyo dad kasta rabitaankooda.